السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعنا ونكسن خير تها ودن على صحوتها يميل كسو أجوك تمرر كينا مالي نمو وحاكم إذا ترشدي ما أنت كده عايزي هولك أفسوني حرونتها حلني أي وحال للشيغة هيا ما أنت إني حكت وكيمت حالي مركي أي وشيغي تليها بوليسكا جنرال حجار إن أي تسوغاني وح معلومات أو كسابسن دورشدة ولوسو قد بي ساسترادد وحوشيغي إني دورشدو أي نلاقو دقو وحي يركب بعد وحا صوبح حي حلقي أفر هرابسي هيد وحا صوبح حي وراق وسيرك محمد عبد الله النور وكشي جاي إن حلك وكقاضي تلي حجار انت وحي كدن بي سساك واقو مركو بريي وحال الشيغة هيا إني حارونتا مارينا جيت حارنا لغقالو إن أي إذا ماذا أميسون يقوى الصومالي دابا ماشا أي تميهين حلبانا دانا هلكا لغو هرستاغي xildhibaana aan aad u sii badnayn ayaa waxaa la sheegahaya oo guddoomiyaha uu ku mid yahay kusmeenka dhaban cad inay hadda gudaha ay ugu jiraan xarunta afisoni ilaa oo xilligan aan joogno 8 saac oo maalinimo wax hadda doorashada ma socoto waxaa saaxiibkay cabdi oo ishana ku haya arrimahan ayaa wada faahfaahin doonaa ayaa cabdi maxaad warkaysaa walaal mahadow waa saa sheegtay doorashooyinkii waa sidii la malaynayay isjijiidka weli waa socdaa maantana waa laga celinayaa elborg laga galo iridda laga galo ay ciidamada ku celiyeen xildhibaanada waxaa ka hadlay xildhibaan la yiraa cabdiraxmaan beenebeene oo sheegay in halkaas laga celiyey xildhibaano kaloo meesha jooga mahad salaada laga celiyey iday xildhibaanada intooda badan meesha lagu haystaa qayb way gashay oo gudaha gashay qaybta staafka faraha badan wata waay sidii jacfar iyo nimanka la yiraahdo iyo dhaban cad iyo way galeen marka meeshaas waa laga celiyey xildhibaanadii sidii la sheegayna arrintii la isku haystaa xildhibaanadana kaararay wada wataan marka kaarar kuma qorno meesha kasoo jeeda iyo gobolka kasoo galo kuma qorno inuu xildhibaan yahay cadeynaysaa marka halkaas lama ogolo inay gadaan nimanka dowladda oo hor istaageen waxaa la isku haystaana 16 gado iyo 16 garbaari ceel waa kasoo wada baxaa la isku haystaa halkaas ayaana baashi ay weli ka jiitamaysaa doorashadiina weli ma toosno isjiidkii iyo dagaalkayba qarka u saarantaaba hadda marka amisom waxaa la leeyahay lasii daay leeyihin xildhibaanada ciidamo oo farxan qaroola watan halkaasi taagan waxay leeyihin lama sii daynaayo marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa xaalkan oo sii xumaanaya soomaaliya ma garan kara meesha wax u socdaan doorashadu aad bay usii adkaanaysaa waxaana laysku dhegan yahay golaha aqalka hoose laysku dhegan yahay halkaas oo lagu loolamahayo nin walbana uu doonahayo inuu awoodda oy gacanta isaga ay u gasho guddoonka oo uu saa hadhow uu wax ku muqooniyo arrinta laysku haysana hadda u badanna waxaa weeye 16-ka gobolka gedo ka imaaday nin walbaba suu uu ku muqoonin lahaay gacanta u gelin lahaayen kuwa ceelwaq iyo kuwa galbahaari baa la kala wataa qayb waxay sheegayaan inay leeyihiin labaduba aan iska dhaafno banaanka geyna xildhibaanada kalena doorasho ha qabtaan kabacdina guddoonku ha go-aan ka gaadho hase ahaatee waxaa la sheegahayaa inay xildhibaan dhabcan dhaban cad oo shahaadooyinkii siiyey xildhibaanada ceelwaq inay aada u doorbadahayeen inay gudaha usoo geliyaan xarunta bal ka waran haddii layska dhaafo cabdiow xildhibaanadan laysku haystay lagu dhigan yahay oo kuwii caadiga ahaa loo doortay ee hore inay codeeyaan kadibna uu guddoonku uu ka gaadho go-aan la dooran doono maxay dhib ku jiraan walaa dhib weyna waa arkaan sababta maxaa cabdilaah farmaajo 16 gas xillo haday meesha galaan cod weyn ayaa ka tagay oo 16 gacaal waa haday galaan meesha culays weyn waay 16 garbaarri haday sheeg meesha galaana axmedoobe iyo roobleed awr jab ku tahay ayagana culays ku tahay marka waxa la isku haysto waa guddoomiyaha soo baxayo guddoomiyaha haday oo marka 16 cod oo dhinac walba oo inoo helo waa kalsooni weyn iyo dad fara badan oo codeynaya waay marka kama maarmaan labadoodaba marka wax soo dhexgalo dhahoniyo labadiinaba iska joojiya inta meesha ku jirta lagu kalsoonaado go-aanah laga gaaro ma dhahaayo nimanka waa niman isdagaalsan fiq isku hayo muddo laba sano ku dhow ay isdagaalshan yihiin wax aan dowladna lama dhihi karo dowlad la-aan lama dhihi karo 4-6 saac isku dhegeyn maamul goboleedyada macal dowladda dhiiqa lugaa kula jiraan soomaaliyana horumarkooda waa diidan yihiin mid walbana qorayo la wareega wax toosan oo mays ka socdan uma jeedno ilaahay ummadda soomaaliyeed dhinaca u dhaafiyaan leeyahay kuwan maamulgoboleedyadii dowladdaba taliyaha booliska jeneraal xijaar waxaa xalay la sheegahayaa inuu wasiirka cabdulaahi maxamed nuur uu xilka uu ka qaaday oo u dhahay shaqadii waan kaa fadhiisiiyey dadku waxay isweydiinayaan wasiirku ma uu leeyahay xaq inuu ka qaado taliyaha booliska asagu xilka uu ka qaado arrintaasa laga wada hadlahayaa hadda xijaar yuu ka amar qaataa sidan hadda ma shaqadiisi muu sii wataa misena waxaa weeye waa xilka laga qaaday arrimaha iyadu maxaad kala socotaa walaal maado horta waxaa la leeyahay ninka la yiraahdo wasiirka amniga amniga asaga hoostagaan
ان هيئدهان مركي لغا ريبو ان ميليتريغا ان هيئدها كلا امنيغا نيسا اي بوليسكا اساغا هوستاغان مركي عبد الله محمد نور خيلكو كا قادي كرا ليهي ان ددكا قارن waxay leeyihiin xilka ma qaadi karo sababtoo markii hore asaga ma magacaabin marka meesh dood badan ka jirto ان محلية مركا عليسكاس ان امنيغا ان مدام عبد الله محمد نور او يا وزيرك امنيغا labadaba amniga asaga hoostaga nisa iyo nimanka la yiraahdo iyo booliska marka xilna uu ka qaadi kara laakiin ma magacaabi karo marka waxa meesha shaki iyo dood far badan ka socoto in Cabdullaahi Maxamed Nuur xaalkiisa asagana waxa way dhinac la safan yahay xijaar dhinac la safan yahay meeshaana waxa way wax toosan oo toosan nidaam Soomaaliyeed wada ma jiro nimal boqol oo ku xiran yahay iyo group iyo urur marka dhibka Soomaaliya noo sii badanaya ilaahay Soomaaliya xaalkeeda dhinac u jeeyo xildhibaano aan aad u fara badan hadii gudaha ku jira kuwa kalena waa loo diiday doorashada maanta hadii ay dhici waydo oo sidan ay ku baaqato oo xildhibaanadu naftooda ay u baaqaan oo kontroolka la iskuwada qabsaday oo arrintii Amisoni wixii buuq ka dhacay oo doorashadii maanta saa ku baaqato dadkiina ay istagaalsan yihiin Soomaalidan yaa u kala damaanad qaadahaya walaa Soomaalida ayad inta heshiisa aan isla qaadato horta waa yar tahay dadka wasaaraha iyo madaxweynaha muddo sanad iyo ka badan ay isdagaalsan yihiin qolooyinka kala hoostagana dowladda hay'adaha amniga way kala safan yihiin labada dhinac way kala safan yihiin marka waxaa la leeyahay meeshaas heshiis ma jiro in Amisom iyo beesha caalamka ay soo dhex gasho la soo fariisiyo haddii kadib iyo waqti lumis waaye u malaynayo in ayaga heshiinayaan ama go'aan laga soo saarayo lagu dhaqaaqay ma malaynayo qol walba derbiga isku dhajinaysa marka dadkana markay isdagaalaan ama kala cirodaan ummadaas soo dhex gasho wax odayaal iyo wax soo dhex galayna ma lahan qol walbana qolo kale ay fikirkooda ay wadataa oo laba gurba la kala yahay shacabka Soomaaliyeed waa la kala safan yihiin Amisom iyo waxyaabaha la sheegay beesha caalamka way la kala safan yihiin marka in sida la sheegay una dibadaha looga talin jiray dad dibadaha intay soo galaan ee dhaxaadis iyo sameeyaan oo saas ay baasha lagu go'aan lagu gaaro ayay sheegay u badnaan doontaa marka taas ayaynu ku socotaa hadda saan u jeedo horta dibad wax la ma jirto wax dibad isku aadi wax sa heshiis ma jiro doorashadu waa gabagabo waxaa la rabaa in gudoomiyaha isbuucan markay ugu baantay 23 berri uu baaqan kara oo gudoomiyaha waxaa la rabaa in hore laga doorto madaxweynuhuna bishan hadda ku xigtana asagana hore uu ka soo galo oo laga doorto oo xilli hadda meel la islaadahay ma jirto laakiin hadda xaalkan la taagan yahay dadku waxay sheegayaan arinta waxaa qaska u keenay duqi la dhigi jiray dhaban cad kaas oo loo dhiibay gudoomiyaha ee baarlamaanka ku sima ahaa yaa waxaa la leeyahay xildhibaanadii oo la isku haysto ayuu dhaariyo haddana wuxuu rabaa inuu gudaha uu soo geliyo arintaas ayaa buuqa keentay dadku waxay leeyihiin senatorku asagu si fiican buuga dabaasho xildhibaanadii shalay dagaal kama dhicin buuqna kama dhicin waa la doortay sidii bayna wadada ku mareen oday kale mas-uulka ahaa laakiin dhaban cadba waxaa la sheegayaa inuu arinta uu asagu u keenay qaska hadda buuqa halkaas uu ka imaaday hadduun xildhibaanadaas unsa dhaariyeen oo uu dhihi lahaa warbalnaanka balse waa la idinku isku haystaay baarlamaanku maanta si fiican buu u yahay hawshiisa u socon lahayd hadda hadday doorashadii maantana ay sidan ku dhici waydo oo ay maanta sidan ku baaqato oo buuq iyo dagaal iyo qoryo iskula bax iyo handadaad ay imaato kolley waxaan qiyaasaynaa uun Soomaalidu shaalle iyadunba aayada ka tashan doonto haddana masiir kale unbay keeni doontaa hase ahaatee laakiin Soomaalidu waxaad moodaa in ay u ficiltamaan sida ciyaalkoo kale siyaasiyiinteedu markaad fiiriso walaa Soomaalida xaalkeeda ma toosno mar walba waa la isqabsadaa xaalkiisa mar walba marka dambeysa oo sii adkeynaya sababta wuxuu la safan yahay guddigii Fiid Roble iyo Jubaland iyo Siciidane dhinaca marka gruubkan way bateen oo hadda madaxweyne farmaajo gruubkiisa nabadna waa laga batay wax farmaajo hadda u teeteen ama u doodaya waa yar yihiin marka waxaa la iska rabaa in sheeg xaaladdu meesha ku dambeynta lama ogo marka dhabana cadna dhinacu ku socdaa qoloyinkan kale dhinacu ka socdaan farmaajana xalkiis hadda marka dambe soo sii adkaanaya okay arintii doorashada oo maanta xogow buuqbuuqa u galay maantana aan dhicin iyo waxaan kaga hadlaynay arrimaha Soomaaliya wixii war oo gadaal ka imaada waan si soo socodsiinaynaa ikhtiyaarteena hawada nagala socotay meel kasta aad joogtaan kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.